madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa lagu sameeyay. Rabbi naxariis jannada ka waraabiyay marxuum Sultan Maxamuud Saciid Maxamed oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyay marxuum Sultan Maxamuud Saciid Maxamed ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxaa kala qayb galay hoggaanka asxaabta qaranka, xubna ka mid ah golaha wasiirada, madax dhaqameed, xildhibaano iyo boqolaal shacab ah. Xubna isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo bulshada ka mid ah oo goobta jinaasada marxuumka ka hadlay ayaa ku dheeraaday wanaagii uu lahaa. Allah u naxariistay marxuum Sultan Maxamuud Saciid Maxamed, waxaana eebbe uga baryeen inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo ehelka iyo qaranka Soomaaliland ee uu ka baxayna Samir iyo Imaan Saadiq ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxaan halkan ka tacsiidaynayaa walaalkeen Sultan Maxamuud Saciid Maxamed oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka Soomaaliland ee miisaanka weyn leh ee magaca weyn ku leh Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marxuumku maanta ducun buu inooga baahan yahay, marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ubadkiisii iyo oridiisii iyo qaranka Soomaaliland ba Samir iyo Imaan ka siiyo. Marka ducadaas maan kaga tegayaa, waxaan si gaar ah usii tacsiyeynayaa qoyskiisii iyo caruurtiisii. bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa ashrafi lmursaliin sayidina nabiyina maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inna lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu joognaa maanta tacsidii Sultan Maxamuud Saciid Maxamed oo ahaa raggii taariikhda ku lahaa ummadda reer Soomaaliland, waqti badanna ka soo shaqaynayay dalkan. Waana odhan karo wuxuu ahaa aqoon-yahanadii ku caanka ahaa ama darajooyinka sare ka gaaray dowladihii hore ee Soomaaliya. Markii dambe Soomaaliland lagu soo noqday, raggii nabadda wax ka aasaasay, dalkana wax ka ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsa geeyo, qaranka oo dhanna Ilaahay Samir iyo Imaan ka siiyo, ummadda reer Soomaaliland meel kastay joogto, caruurtii iyo caayiladii iyo qoysku ka dhintay Ilaahay Samir iyo Imaan ka siiyo, isagana Ilaahay ugu deeqo jannadii Firdowsa. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Wax kaloo aanu qaban karnaa ma jirto. Innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun. Sultan Maxamuud Saciid Maxamed oo ahaa odayaashii qarankan, waqti dheer soo shaqeeyey, ahaa qof aanu samay iyo wanaag ku ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannada Firdowsa ala ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo, dad wixii uu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu isagana u naxariisto ahalkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Soomaaliland oo dhan. Ilaahay sabir iyo iman ka siiyo, sabir iyo iman inshaa Allah. Raajicuun, inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Sultan Maxamuud Saciid Maxamed oo ahaa madax dhaqameedkii gobolkan Murowdi Jeex, ahaana nin aad iyo aad iyo aad Ilaahay jannadii Firdowsa u geeyo, qof xabiiba oo wanaagsan oo nasteex badan ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigana u fuudeeyo, jannadii Firdowsana geeyo. Waxaynu ka tacsiyeynaa ummaddii weyneyd meeshii makaahil ee uu Sultaanka u ahaana, waynu ka tacsiyeynaa. Ilaahayna waxaynu leenahay qaranka Soomaaliland uu ka baxayna Ilaahay Samir iyo Imaan dhammaan. Waa la wada jimanaya aynu ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa ka baryaynaa Sultaanka inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo subxaana wa tacaala, inuu nabi Maxamed calayhi wasalaam jaaro ka dhiga karo inagana Samir iyo Imaan naga sii. Inagu waxaan ognahay inaynu ku xukun xabaalo qaadanaa wey, xabaalo waxaa loo yimaadaa in lagu cibaalo qaato. Ilaahay sahad iyo sahad wanaagsan ka dhigo. Maxamed Saciid Maxamuud Saciid, anagu jaar baanu ahayn, qurbihii baa joognay Muqdisho, waa qurba ahayn, qurba ahayn, labada gurba isku dagnaahay. Soomaaliya in laynta ka shaqayn jiray oo nin fidab badan oo wanaagsan oo aamina buu ahaa Ilaahu naxariis, oo afgaaban buu ahaa oo ogahay inuu muumin ahaa ayaaoo gacan furan buu ahaaugudhadhabinaysaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa marxuumka dhintay Sultaankii Maxamuud, Ilaahay naxariisi jannada ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadiina Samir iyo Imaan ka siiyo. Inna lillaahi wainaa ilayhi raajicuun. Inna lillaahi wainaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa geeridii Sultan Maxamuud Saciid oo ahaa dhaqanka Sultan Maxamuud wuxuu ahaa
نن تعلينا شقوين بند ولدي سومالي كسوقتي إلا يوم إن هي سومالي إيرلندي أيوم متدير حيث كسوقري أنا كنا ده كي سومالي نكانت كتلينا إلا هي الكوس إلا هي هون حريص محمود سعيد سوق قبطي إلى هاي كانت تفردوساك يا مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي او يساقونا مداشا كهدلي ايام مرحوم كايبه او قبريي انو كانت فردوساك ورابيو اهل كي يقرابة دا سومالي لان او كبحينا سمرية ايما كسيو دايقة الموت سيدا لوشيغي سلطان محمود سعيد محمد وحوها شخص آدي آد هذي نفقوني حشوب يسريق يحترم له هذا إلى أن يرني مديسي إلى أن تشقيني إلى أن تصلان كه ما هو حكم الحضات كبن آد بوقف كابن وحشوب بدن وحترم بدن شخصية آدي الغالي وها أنتوا ما حرقميت كأهانا نبض يوانا جموي وحكر كم شقين وحرم الله ينو يحضات كآد لو نبض جلاف كيس يادي كيس وحترمه يعني إلى هاي السنة دي فردوسا كورابيو استغيو وخي مسلمه تبيلها ون حريستو ان غلا هينو دوان حريستو الهي دد يد بيو هينو بركهيو الهي وحنو كرجينا ان دمانتين خلخل اي خلاف نغ هيو ان دلك يد دد كبا الهي برواقا ان لا سيو وخي نول عافيمات كو ابو كان الله يرو بوكسيو جيسا كلانا وحي اسلا حباشا دوشيدا لوغو عليه مساراي ويلو دلي سلطانكا غيريودو كاسي او لوغو ماغعابو سلطان صالح سلطان محمود سعيد محمد وحانا هالكاسي كو علي مساري سلدان كاقودي بيلها سوبر اول سلدان حسن سلدان عبد الله سلدان عبد الرحمن سلدان ديرية اي سو قبتين و اي ارنتاش اسو اقمدين سلامرهاتان اسو اقمدين بيش مكاهيل نقن كودي سلدان كي عصبا اي هالكا هوش كسي غادي لها سلدان صالح سلدان محمود سعيد و اي مكبر بركي قتاقن ayaabeen hawshaasi anaguna waan qaadanay hadaan baadii dhaqankii wax karadkii uma diibanahay insha Allah bismillaahi kariim waxa halka lagu calaamisaari doona oo lagu saari doona calaamadii ugu horeysay markii la soo qabtay Sultan Saalax marka waxa insha Allah ku duubaya cumamada Sultan Mawlid ku duubaya insha Allah bismillaahi kariim Allahu Akbar badan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Masha Allah